magaalada Wajeer. Marka loo madlan yahay doorashooyin, siyaasadda waxay yeelataa wajiyo badan. Waxaan barnaamijkani ku eegi doonaa siyaasadda kursiga barsaabka ismaamulka Wajeer galbeedka Wajeer. Waxaa jirta saddex musharax oo tartami doonta kursiga barsaabka. Kow, Axmed Cabdullaahi oo lagu naaneyso Axmed Jiir, waa gabanii hore ismaamulka Wajeer oo u dhashay Rayda Macow oo ka tirsan beelweynta Mataan. Labo, Siyaad Cabdullaahi waa nin dhalinyaro ah oo hore aan u soo qabanin kursi dadweyne loogu adeego, wuxuuna ka yimid Qurbaha, dhalasho ahaanna wuxuu u dhashay Beesha Midmaal. Saddex, Maxamuud Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro oo ka soo jeedo Rayda Reerow Maxamuud oo ka mid cidaha ugu tirada badan galbeedka Wajeer. Saddexda nin waxaa ugu taageero badan Axmed Cabdullaahi Jiir, balse inta ay raggan tartan kula jiraan, taageerida dadka galbeedka Wajeer ma wada keeni doono. Beelweynta Fay Salaadiinta sanadka hore waxay soo kala bixiyeen saddex nin oo dhammaantood kursiga barsaabka Wajeer rabay. Kow, Xasan Wehliye Qaalid. Labo, Ugaad Sheekh Maxamed. Saddex, Dr. Xasan Maxamed. Kadib kulan maalmo qaatay, Salaadiinta cidda Fay waxay afgarasho ku soo gaareen inay ku caanashubtaan Xasan Wehliye Qaalid. Waxaa isla markiiba go'aanka Salaadiinta cidda Fay qadhacay oo ka hor imaaday Ugaad Sheekh oo sheegay in 2017-kii Salaadiinta Fay ay balan u qaadeen. Dr. Xasan Maxamed oo markii hore sheegay inuu tanaasulay oo qaatay go'aankii ka soo baxay Salaadiinta Beesha Fay ayaa haddana marka la dib u soo rogaal celiyay oo hammigiisa siyaasadeed caddeeyey. Maanta cidda Fay oo ka mid ah cidaha ugu tirada badan ismaamulka Wajeer ayaa ku wareersan halka ay ku daba faylmi doonaan. Isha Duuraan waxa ay markii ugu horeysay sheegteen hamigooda kursiga ugu sareeyo countiga, waxaana kursiga barsaabka sheegtay Shaalow Cabdullaahi. Inkastoo magaalada ay ku jirta in Cabdullaahi Cali Kabreeta uu rajaynayo kursiga barsaabka inuu isku soo sharaxo, haatana ma jirto xaqiijin uu Kabreeta qudhiisa sheegtay. Beesha Ogaadeen warqad dhigreeto ah oo soo saaray maalmo ka hore waxay ku sheegeen inay u tartami doonaan kursiyada barsaabka, kursiga habeenka oo loo yaqaano Women Reepka, iyo kursiga wakiilka golaha hoose ee Township. Gabanaha hadda xilka hayo Axmed Cali Mukhtaar Weerar wuxuu ka soo jeedaa cidda Maxamed Zubeyr. Iyadoo uu kulankii ugu dambeeyey iyo Beesha Maqaabuul ay yeesheen, waxay ku soo caanashubteen Salal inuu uga tartamo kursiga senatarka. Tan oo ay uga dhigan tahay in Axmed Cali Mukhtaar Weerar keeni doonin dhammaan taageerida dadka koonfurta Wajeer. Maxamed Cabdi Maxamuud oo ahaa gabanii hore xilka laga xayuubiyey ayaa isagana la filayaa inuu xafiiska dib ugu soo laabto go'aanka maxkamadda Meru ay ka gaari doonto 27-ka bishan.